madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane doctor xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray degmada maxaas ee gobolka hiiraan madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa isagoo uu dardar gelinaya howlgallada lagu ciribtirayo qawaarishta waxa uu ku soo gunaan doonaa halkan maalmaha soo socda isagoo la kulmi doona saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidamada u kacay difaaca shacbiga ee deegaanadan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu ku sugan yahay deegaanada gobollada dhexe muddo bil ah isagoo muhiimadda koowaad ee howlaha qaran ka dhigay sidii dalka soomaaliya looga ciribti lahaa qawaarijta islamarkaana loo gaari lahaa soomaaliya ka caagan argagixisada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu booqan doonaa deegaanada ay ka socdaan howlgallada ciribtirka ah ee ku yaalla galmudug iyo hirshabeelle halkaasoo lagu soo gabagabayn doono dhowaan howlgallada wejiga koowaad ee lagu ciribtirayo qawaarijta